wadayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda kabuurta kala jeexan ee duuleedka xaasimada Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland ku taageereen inuu madaxtooyo cusub ka dhiso dhul ay muddooyinkii la soo dhaafay isku haysteen laba reer oo halkaasii wada dega iyagoona sheegay in arrinkani uu xal u noqon karo in halkaasii uu dhig ku taato wadayaasha iyo wax garadkana waxa hadaladoodii ka mid ahaa aniga oo ah Ibraahim Xasan Aadan waxaan leenahay meesha oo buur ah oo in badan la isku haystay sida madaxweynuhu gartay ayaa nala ku raacsanay sida danta guud ee madaxweynuhu gartay baan anagu ayaan kaga samraleenahay iyagana Allaah raxmaan raxiin anigu magacay maxamuud ah meesha inta badan la isku haystay ee buurta ee danta guud ah ayaan cid lahayn waxaan ku raacnay sida madaxweynuhu gartay ayaan anaguna ku taageersanay annagoo ka talinayna amniga waddanka iyo horumarka oo meesha madaxweynuhu ugu gartay in laga dhigo madaxtooyadii waddanka Soomaaliland sidaa madaxweynuhu gartay baan ku taageersanahay dadkii isku haystay inta badan waxaan u leenahay sidaa madaxweynuhu gartay kaga tanaasila anigoo Cali Jaamac Xuseen ah deegaanka meesha la isku haystay annagoon ahayn qoladii isku haystay annagoon ahayn waxaanu garanay sidaa madaxweynuhu gartay uu dadkii ku kala furfuray is haystay dilka ku baajiyey ayaanu garanay sida madaxweynuhu gartay baan anaguna ayaanu ku raacsanaa anagu garanay war meeshaas oo buur ahayd oo deg guud ahayd oo ummaddu isku haysatay waxaanu garanay sidaa oo dantaa guud ummadduna isku qabsatay sida madaxweynuhu gartay baanu garanay xariir Maxamed Kowsar Star TV Hargeysa.